shaqada garoonka diyaaradaha aadan cadde ee magaalada Muqdisho gaar ahaan qaybta kala hagista diyaaradaha ayaa ku dhaqaaqay shaqo joojin kadib markii shaqada laga eriyay madaxii qaybtaasi ninka lagu magacaabo Farxaan Black. wararka ayaa sheegaya in arintani ay timid kadib markii shilal fudud ay ka dhaceen gudaha garoonka ayna istaabteen laba diyaaradood waxaana arintani eedeeda dusha loo saaray madaxa hagista shirkadda Turkiga ah ee gacanta ku haysa maamulka garoonka Muqdisho ay shaqada ka ceerisay Farxaan Black taas oo keentay in shaqaalaha qaybta hagista garoonka aadan cadde oo gaaraya 10 qof ay la saftaan ninka madaxa u ahaa ee shaqada laga eriyay iyadoo la sheegay in ay ka tageen shaqada waxayna wararku sheegayaan in shirkadda aysan wax dabacsanaan ah u muujinin. shaqo joojinta oo soo bilaabatay shalay ayaa waxa la sheegay in ay ka dhalatay xaalad adag kadib markii la waayay cid hagta diyaaradaha soo fadhiista garoonka waxaana si ku meel gaar ah loogu dhiibay hawshaasi askari ka tirsan ciidanka AMISOM oo aan khibrad u lahayn shaqadaasi. Maryam Xuseen Jibriil, Som News TV, magaalada Muqdisho.